anigu ah cabdow khaliil jubad musharaxa u loltamayay garissa county senatorial u taagnay. Maanta waxaan qaatay go-aan adag oo maarata xanuun badan oo anugu fiijinay oo u tamaamaanta inaan ka talaazulay loltankan ku jiray u talaazulay sababa tolkayga maarata dartiisa inaan u talaazulay inay tolkayga uu wax isu reebo isu hambeeyo una isu dhaho baan u talaazulay midnimada garissa inaan u talaazulay. aniga magacayga waa cabdow khaliil jubad sidaad ogtihiin musharaxa u taagnay kursiga senataga garissa muddo hadda waxaan umalayna ilaa shan ilaa lix bilood baan olola siyaasadeed ku jirnay. Maanta waxaan intu soo fadhiistay markaa inaan la hadlo taageerahayga ee garissa county ku nool iyo kuwa ay taageerahayga ahayn inaan maanta baaq usoo jeediyo baaqaas oo la arkay inaaday dad badan ay ka niyad jabaan laakiin markaan u istaqaarooday oon ilaahay u baryay maadaama aan markaan ololahayga bilaabaan ku bilaabay ilaahayna waafajiyo sida dan noogu jirto waanuna dan noogu jirto. Waxaan qaatay go-aan inaan iskaala haro ee loltankan ku jiray middaas oo keentay wadatashi aan la sameeyey dad ehelkayga ah ii dhowaay saaxiibashayga iyo taageerahayga qaab ka mid ah inkastoo wada gaari karin oo hadda muuqaalka rabo inaan ku wada gaarsiiyo maadaama haddana waqtiga uu kusoo beegmay ay tahay waqti ee soon la gelayo markaa indhaindhaeyay siyaasadda ee garissa hoolka maarata hadda ku socoto siyaasadda ay aada u kullaanayso ay maarata iskasii macno daraanayso waxaan doorbadhigay inaan ku gelin siyaasa markaa tolkiigu hadda saa u kala fafoog inay siyaasa aan gelin. Markaa istaqaladiina waxay itusay inaan iskaala nagaado hadda ooan oga nagaado nimankii walaalkan la taagnay markaa wadatashigan nimankay soo jeedeen horta kheyra la siiyo tolka inuu wada hadlo horta way fiican tahay oo wax lagu heshiiyo oo wax lagu wada shaqaysto dad walaal wax ku kala harona markaa tan ma ugu horeyso waa nagula horreeyey walaalahan shiidiya iyo nadiif baa horreeyeen oo ku kala hareen raila iyo wiliban uhuru baa gacan salaan isa geliyay iyagoo siyaaso xun oo xun u taagneed. Marka anigan markaan oga harayna waxaan fiiriyey waxyaalo badan baan fiiriyey dhalasho baan fiiriyey ehelnimban baan fiiriyey turkigi baan fiiriyey markaa iyo countiga guud siyaasadda hadda xaaladay marayso. Marka midda kale waxaan go-aansaday maadaama aan hadda bil rabadlaan oon ku soconno oona ogaani doonin inay noqon doonto tii ugu dambe oo la arkaa inaan fursad u helo aan soomo inay noqoto inaan xiqdi ku galno ama campaign xiqdigiisa aan la galo soonka ee kariimka waxaan bardhigay inaan iska dhaafo hadda oo cibaadadayda soonka si fiican iskaala wato tolkayga kalena oo maarata siyaasada wataanna wixii kheyr ku jiro ilaahay waafajiyo inta waxdooni ku di. Marka horta mahad koowaad waxaan umadinaya waxaa way ciddan wax islahaasani oo qeyb ka mida weliban dad magac ku leh aan wada fariisanay aan ku tashanay inay wixii isu hambeeyo waxay ahaan lahayd inuu qofka lababaan ahayn samoole wax ku taagnay intaan hadda ka warhaayo wixii soo bixi doono aniga kula mashee kari waxaa sugayay ninka walaalkayga oo haddee inuu iiga haro isagoo maadaama anigoon uga soo horreeyey maysan dhicin marka haddii la kala roonaanin roob ma la helo bay soomaali dhahday waxaan go-aansaday inaan aniga ka roonaado aan dhaafo waxaana ku dhaafay meesha sharuud la-aan wax sharuud oon ku dhaafay ma jirin nin aniga lacagaan weydiistay ma jirin nin aan jaga weydiistay ma jirin meel sare oo dad maquule oo walaale wax lagu heshiin karona waan oga soo haray. Marka horta saas baan rabaa inaan u sheego waxaan rabaa horta inaan aada iyo aad raalli gelin oga muujiyo iyo dadka niyadjabinka u imaan doonto taageerahayga ha niyadjabina maanta waxaan ku haray waxaa weye dan qoys aan fiiriyey iyo midnimadayna inay waarto marka waxaan leeyahay niyadjabina sida roon rabbiga og waxaan filayaa si ka wanaagsan sidan inayna heli doonno oon ku day noqon doono dad guuleystay bedelkaan ahaan lahayn ku wax waayey wax ku helay waxaa noo dhaanta anagoo noqonno
qoys wada guuleystay midaas bayaan rajaynaya maadaama siyaasadda county ay ka yara dugan tahay siyaasadda aan hoose aan ku murmi karno ragga kasoo shaqeeya arrimahan qeyra la siiyo oo walimano imaadeen ragga waa la kala baxay markaan wax doonay rag waxaa jiray aflagaada ay hataa uur maarta u dhacay dad ehelkayga oo walaalkay ma adeerkay inay caada ay caayaan oo hadda qaarkood qabri ku jiraan iyo rag kalena walaalnimo iyo tolnimo iyo soo dhaweysiin weliba waxaa aad weliban ugu mahadcelinayaa qoyska uu ka dhashay qaas ahaan ninkan isla taagneen iyo saaxiibashiisa iyo walaalihiisa inay si walaalnimo iyo nabadnimo ay miis aan iskula imaane aana sidii aan ku kala harni marka taageerayna waxaan leeyahay marka saas ogaada wax dhima jiro hani yaalay nijabin waxaan haddana u baaqayaa ummadda reer gaaris taageerayga meel kasta way joogeen siyaasadan ka haray aniga hadda waa tii un senatega amaan hadda ka haray wixii kale oo county ku saabsan taladeeda ninkasta meeshuu rabo buu ka galayaa taasna waan isku ognahay maxaan horta haddana mudnaan kow u dirhayaa qoysasha fadhiyahayga saddexda meel afar meel aan dhigtay masalaani gaaris oo i qaadeen oo samoodale oo garab ii ahaayeen waxaan leeyahay garabkaad i siiseen waa ku nii yaallo oo anna berri ayaan niu garab taagan yahay waxaas ile xubnaha la doonaya ma ahayn sanad keli ma ahayn governor kelina ma aha xubnaha kale ay doonayeen raggii ila taagnaay iyo qoysasha ila taagnaayeen waxaan leeyahay way u xisaabtamaysiin insha allah meeshaad iga istaagteen iyo meel ka sokay baa inii istaagi doonaa oo taageera aad iga baahantiin kudi waa inii samayni tana waxay ii noqon fursad aan nii kuusoo gacalan banaanaado aan wax nii la raadiyo marka midaasaan sheegay midii labaad waxaan rabaa inaan u diro baaq dadka reer gaaris maxaa lagu socdaa waqti rabadlaan ah bishan hadda ku jirna waa bil marata soo waxaa umalayna wax ka yara shan beri ama toddoba beri ama afar beri baa ka dhiman in iscafiyo ayaan doonaynaa dhaari waxaan aad uga xunnahay inay dad ay isku dilaan dhul inay isku dilaan horta waa nasiib darra inay ficil la qaato haddana oo dad kale la arkaa qaarkooda inay gacan ku lahayn inay guryahooda la gubo dad badan oo maanta inuu barankaco midaas waxaan olayna waa arrin aad u xun oo fulxun ninkii wax dilay oo gacan ku dhiigla ah waxaan u malaynahay shaqsi way qoysi ma matheli karo inta waxa gubtana waa shaqsi marka waxaan rabnaa dambiilayaalka inay shaqsinimo loola dhaqmo iyaguna waxaa leeyahay hadday muslimnimadooda ay dhab tahay kii wax dile ha isa soo dhiibo ha loo qasaaso ha ogolaado in loo qasaaso diinta qabtaa ama in laga qaato dhiiga ha ogolaado intii waxa gubtana ama guri rag leeho oo ficil ku guha leyna inay cod ay weydistaan inay maarata cafis waxaas yeele soonka haddaad ku gasho adoo maanta dambiilo ah waxaas yeele haddaad bini aadan ku ogeyn ilaahay baa ku og inta taageeraha sufidmada ama siyaasa ay mudayeen inay siyaasa wanaag uga soo baxayso waxaan ku baaqaynaa hala kala saaro fidmada siyaasadda iyo fidmada kale dadku waa labada dhashe meel loo kala socdo ma laho walaalnimada hala muujiyo meelaa joogtiinba marka walaalnimada reer gaaris baa nagooda weyn dadka waa jiiraan walaalo way ehel way akhri baa leeyahay sidaasaan ugu baaqayaa inay horta ay sameeyaan midda kale waxaan baaq u dirayaa dadka walaalahay oo kursiya isku haastaan inay bal dabadeasho ay sameeyaan waxaa u malaynahay saddex qoys ogaadeen baan ku deganahay meeshan ehelnimo baan wanaajinne walaalkii nadiif iyo shiidiye ehelnimo bay muujiyeen way ku kala hareen waa mid lagu farxo anigana maanta waxaan ka haray loltan ee senataga anoo doonahay maarata ciddayda qoyskayga inay ku kala fidmoobin arrimaha siyaasadda senataga sidoo kale waxaan doonahay qoleyaha kale walaalhayne oo kursiyaal isku haastaan inay wax isu hambeeyaan oo la kala roonaado si oo loo yareeyo fidmada iyo maarata kuleelaha siyaasadda aada u kacay oo gaarsa ka jiro guul aan helno wax ay nootari male hadduu dadkayna uu maanta soonkan kusoo socdo uu ka faa'iidi karin marka waxaana leeyahay meelaa joogtiinba intaan siyaasa ku jiri hadda aan weliba senata ku jiri dad baa la arkaa inaan xante waa macquul anagu xoogaa weligii xaman lakin intaan siyaasa ku jira qof baa laga yaaba inaan xanto ninaan dulmeemo waa jiro lakin dadna xante wuu jiraa marka waxaan leenahay meelaa joogtiinba inaad cafisiin ana inta ay xamatay ama caay ama wax kale ii geysatayna waxaan leeyahay cafis bay iga tihiin soonkana ilaahay nabad ha nagu geeyo mid ka faa'iideyn alla ha naga dhigo irsaaqna ilaahay na siiyo waxaa nagu soo duceynaysiin irsaaq wanaagsan oo fidmo lahayn inuu ilaahay na siiyo marka intaasaan baaqa haddan uu rabay inaan nii soo jeedo
qoysasha ay garab yahaayeen oo ogaadeen kale oo gaal iyo muslim lah xubnahooda aan wada shaqaynayne baan mid mid oo la kulmi doonaa anoo maarata sidoo kale taageerahay oon leeyahay asanta waad mahadsantihiin garabka ay noqoteen maadaama oo berina garab aas u baahan doono kuwa ficil hoose iga mutaan oo sidii sheega qaas ahaan welibaan dhinaca nijaara ficilka hoose waa inii samayni garab baan inigu ahaani weliba kuwa ki kursi doonayeen oo kursigooda diyaar u ahaayeen inay u huraan si ay garab igu noqdaan marka anna waxaan leeyahay insha allah waa inii gudi doonaa meelihii taageerahaad ii gasheen marka intaasaan kusoo koobayaa ilaahay roob hana siiyo ammaan hana siiyo waxaan leeyahay u dambeyso gaarso waxay nagu deeqi walaalnima waxay nagu deeqi isutur waxay nagu deeqi isu hambees iyo waxay isu diri kale rooni iyo islaamnimo nagu deeqi intaas haddii aan ku dhergi waayno waxaan u malayna qoos qumi lagu dhergaya malho maanta ta hadduu governor of samoal noqdo samoal kudib ma dhergayso waxaa noo daliil ah qoladankii ku yahay waxaan u malayna continuation sana bay kenya ay tahay xoriyad waxaan u malayna saddex jibaar iyagoo maa dowladda hasteen ilaa hadda waxaad arkaysaa dadkii kuwii oo ilaa hadda maanta laga bixinayo lugahooda waxa loo yaqaano dhuse ilaa hadda ku jiro soomaalida weligeed madaxweyne soo marina arrinta ma qabaan marka midda waxaan u tilmaamaya tolka walaalnimaynagu deeq gaaris isla qabasho kursi isla xarbiye dagaal ficil qoos ma nagu deeqayso marka islaamnimada wuxuu nagu deeq waayena ma nagu deeqayso siyaasa marka waxaa inii baaqaya walaalayaalow walaalnimada waa dhab waa dhiig saddexda qoos oo meeshan hadda u badan iyo ogaadeenka kale iyo gaalka deganba iyo gaali muslimka waa dad wada dhashay ehel ee akhriba inaan isu turno oon isu ilaalino baa la rabaa isu dhahno oon isu hambeyno marka intaasaan kusoo koobaya qeyralna siiyo waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinahay weliban anoo arrinta waa waxay ahayd go-aan adag oo maarataa egaan qaadanay dad qaar ii goodinayeen inaan qaadanin oo waan ku diraynaa mar dambe anuka manoo imaan kartid lahaayeen way jireen laakiin waxaan leenahay samarka aan muujiya samar muujiya waxaan u haray maaha cabsi maaha inaan ku dhacamo ama inaan wax helay waan filayay haddaan dhacona dhib maahateen ilaag waxaan u haray inaan tuso tolkayga inay wax lasu reebi karo oo lasu turi karo midda macnaheedna maaha siyaasadda aan wadanin dhinaca countiga qaas ahaan aan aniga aan ololahan ka wada inaan isku xiranahay maaha oo yacni oo tan wax ka bedelhayno maaha nin kasta gabanuhu rabo wuu dhisnayaa shuruudna ma ku harin ana mid lagu shuruud geliyay ma ahayn ana shuruud cidaan u dhigay masan jirin marka qeyr iyo nabad baan ni rajaynayaa.